هذا مليون تايم حصوات نو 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 ميا دي ان سي ذا ها انا لحن نو نو فيري حيو عديك حد سو تي في حافظ قبل يسافر سي دي نو نو عديك سو تي في من جوكتي تي في كان اني عديك كوميونيتي الصوماليه سو مفعنين انت هذا لما كان حجك الريببليك كان كان او وحود متي انت هذا كينين انا ما كينين هورت فيري ايفري تايم حد كو حد ليس فيري حد مقالده فيري نو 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 حد مقالده وحا جوغا حد ان كل حدلايو نمن ريبورترس ايا جوغا او كاليفورنيا كيبيت او جورناليست عادي اي دغيس دي او الكشن كي ييميد وحاسيو ييمادين انا ما كينين ايغا اسكود ييميد لان 11 مركي دحداي مقالده وريالا بوخاي انا ما كينين انا ما كينين وقتي الشباب انا ما كينين هي وحا كو قلدنتها ما مي فيري فيسيلتي يا سي كوميونيتي كل دا غلا نو لات مي فينيش لات مي فينيش ani kiligeena ima wareestaan oo multiple people ay la hadlaan waagalt hadda ka hor aan niman startup iyo kala faristeen waagalt daa wuxuu qabsadeen Umar Jamal article-idiisa maxabbo bulsh garaysan waxa lagu yiri idinkana soo qorta idinkana soo qorta liidi marka hadda aad ku hadlaysid su'aashaad fiiri ma araba James community Soomaali ma yaqaan riverside ma yaqaan waa khaldan tahay suuqa xaafada Soomaali ma yaqaan waa khaldan tahay dadka ma yaqaan waa khaldan tahay laakiin marka uu yimi waa khaldan tahay yaa soo dhawayn waa khaldan tahay zakari waa khaldan tahay waxay leeyahay James inuu iska yimi oo yiri kale lacag la qaata waxa noosha waa khaldan tahay you totally wrong waxa ku qaldan tahay waxaan maqli jiray sheeka ah sheekadiiga may let me finish let me finish maya saddex nin oo mid curyaan yahay midna indhala yahay midna qaawan yahay oo yiri oo saaba seeri kiciyay suu yiri aan roorne aan jibino ki qaawnaa wuxuu yiri ama ana la furtaa adi hadda hadda isdhahaysid no no zikr hadda may fiiri fiiri zakari sifi ala xumudi waxa ku yiri no no aniga fiiri nikani soomaalidu ma yaqaano no yaa u fududeeyay baya waxa ku inuu soomaali soo dhacdo waa adiga zakari waxaan ku sheegayaa madiidan tahay waa waa qaldan tahay de inaad u fududeeyso waa qaldan tahay يا ترجمي وا قلدان تاه يا ترجمي ما في رسالة عجلك وا داود يا ترجمي هذا يا ترجمي يا كلو ترجمي هي يا كلو ترجمي شاي ما يا كلو ترجمي شاي ماركو هاي لاداي نو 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 شو اشد كجواب يا كلو ترجمي كلو على ترجمي ما يا كلو كجيرو ترجمي يا كلو كلو ترجمي هذا يا ترجمي يا كلو ترجمي كو دويا او ماي جاد هذا ترجمي وا قلدان تاه دي غبد انا تيدا غوني غبد شيغي مايا اي غبد شيغي ما بقيسا ما بقي شيغي وا انيغ نو نو ما بقيسا ما بقاي اي شيغي هذا ترجمي يا كلو شيك وعجل دتك وافر سفين شيك ابقينا شيك انا فيرو اما شيك ابقينا ادو واكو ارك نو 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 ادكا نو نو اني ما كدوه نو نو اني ما كدوه اني ما سمينين وحان كدوه يا كلو ترجمي يا واي ما غران كرو ما غرانيس ما ادكا ام با مغل اوكي اوكي قفك لو ترجمه مركه قفك لو ترجمه لازم ما يمد قفك لو ترجمه سما نو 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 ما قفك لو ترجمه سما waxaan wax soomaali looga hor soo jeedin no no mayde ma ka fasho su'aashay ma ka fasho qof kale ma turjumaa yes or no ana waxa daa no no qof kale ma ku aragto oo turjumaaya yes or no labadina turjumaa labadane adiga gabar baa gabadhana weli wax kale ka hadlaysaa no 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 waxaan ku dhoyaa marka waxaad ku qaldan tahay gabadhana soomaali ma hadlaaya no no gabadhana fiiri gabadhana qald ma sameeynin wiilkana qald ma sameeynin nikan a sheegay sidna hadda ada aan kula fadhiyo sida river saara ka hadlaysay boosaaso iyo garowe iyo xamar iyo hargeyso waagalt ayaa soomaalida sariirahooda waxay ku sameeyaan la og yahay waagalt iska dhaafay agentiska oo etiopiaanka ah iyo mareekanka CIA da ya adigaysid waxaan ku sheegay marka adi hadda isdhahaysid fiiri maya adiga no no let me finish let me finish waxa tiri FBI CIA waxay ogiin waxa ka dhacay Soomaali waa run waa ogiin adiga marka FBI CIA Mareykanka miyaad u shaqaysaa aniga waxaan ku sheegay marka ma kaaga jawaaba aniga uma shaqeeyo laakiin ninka weyn oo wax garadka ah oo Ilaahay aqaligu saaxiibku uga dhigay oo Iraaqiga ah ama Siriyaanka ah wuxuu og yahay in wadankiisa xuduntiisa la dhex fadhiyo ayuu og yahay waa og yahay doqon kama oga laakiin ninka marka
oo maskaxda leh markuu waxa saas ku fahmay kan doqonka aan fahminin wuxuu leeyahay see ku ogaatay war aniga waxaan ku ogaaday waxbaan akhriyaa ilaahayna aqli u siiyay marka haddada wax la akhrinin oo ilaahayna aqli ku siinin anoo inta fadhiya yaa gurigayga anoo jooga ayaan waxaan qiyaasi karaa waxa wadankayga ka socda ayaan qiyaasi karaa aqli iyo karti iyo maskax aan ku garto ayaan leeyahay marka hadda adiga garanin anigi gartay ha ila yaabin anii malaagi ilama shaqeeyaan inay soomaalidu wax qaldan ay sameynayaan laakiin dadka kale aysan garan may ani waxaan gartay noono ani waxaan gartay ani waxaan gartay hadaan soomaali nahay may let me finish adma ii jawaabay ani waxaan gartay hadaan soomaali nahay dad diin leh oo sharaf leh inaan nahay afartankii sano la soo dhaafay inay dhibaatooyin xoolo nagu dhaceen waxaan gartay in aan waxyaabaha noogu dhacayaana inay ugu weyn tahay in ma arkino aan ilaahay ka fogaanay in wixii xalaasha ahaana aan xaraan ka dhiganay wixii xaraasha ahaana aan xalaalaysanay ayaan dareemay seexa lagu heli karaa ummaddan ilaahooda intay u noqoto waxaan anigu ogaa dad inta dadi leh la dhoofiyo waddankan qaaraan loo gudo la dhoofiyo waxaan ogaa dad inta dad kufsada la dhoofiyaan ogaa maamooyinkiisa galmaadarka ahaa odayaashii maamul burns waa lagu soo aasaa ani marka markaan wixii fiirsho waxaan leeyay maxaa waxaan dhaliyey dadkii diintaa nagu yaraatay hadda waxaa arkaysaa sixirkiiyaa batay aniga sixir waa aaminsana laakiin ilaah ma aaminsanaa qur-aan suuratulbaqraan u haystaa ma fahmaysaa laakiin adiga oo halkan fadhidid oo adduunkaaga aad ku nooshahay ani adiga isu adduun kuma noolin dadka aniga mid ka duwan igaga nooshahay aniga ani adiga yacni isku adduun because adigu waxaadba aaminsan tahay dadka soomaalino waxaad aaminsan tahay dadka haddii boqolkiiba boqol fiiri qof baan saas ku iri noono waxaan ku iri gabar soomaali ah oo gaalad ah oo khudbeenaysa ayaan waxaan ku iri soomaalida anaa ku dhahaya waa new york waay boqolkiiba boqol muslimaan nahay boqolkiiba boqolna waa fiicannahaan ku iri waxay igu tiri ma taqaanaa haddaa boqolkiiba boqol muslim tihiin haddaa boqolkiiba boqol aa fiican tihiin maxaa intaad isku layseen naagii u kufsateen soomaaliya waay aad gabar shan jilo u reeb garayseen waad og tahay haddaad fiican tahay aad sheegaysid gaalkacyo nimankii hadda garow lagu dilaayay gabar teetiin jiray kufsadeen adduguma ka hadlayno adduguma ka hadlayno anaga wax kale kama hadlayno soomaalida aad dhahaysid boqolkiiba boqol way fiican yihiin ayaan ka hadlaynaa dad kale ha ii keena aniga marka waxaad su-aasha adi lagu weydiina waxay tahay dadkaan aad sheegaysid aad dhahaysid boqolkiiba boqol way fiican yihiin waay caruurteenna aynti dhawey toddobaan soo aasinay overdood bra soo aasinay ninkii u doodi lahaa soo cadimati nono fiiri he ninkii wax ka qaban lahaa soo mati ninkii communityga tegi lahaa dowladda tegi lahaa laakiin ninkii kusoo hogaamiyey nin republican oo dadka soomaaliyeed cusur ku ah jamaal ninkii wax ka qaban lahaa adiga waay asalaamu calaykum ku saxan tahay asalaamu calaykum maxaa wax ugu qaban asalaamu calaykum marka ani adiga inaan isfahanno zakariya waxaan isku fahmayna wixii markaan isla qeexno ayaan sheekaysan karna ani adiga waa aaminsannahay ummaddan inay ummad fiican tahay waa ila qabtaa waa aaminsannahay ani adigaba inaan dhiban nahay marka dooda hadda jira dooda socoto waxa waaye dhibkan se uga baxnaabaa furan marka dhibkii si looga baxo qof walba soo fikrid ma lahan adiga aniga fikirkayga soo kaaga igama duwanaan karomaya maya aniga maku dhahaayo aniga fikirkayga waxy ma ahan oo malku jibriil ima keen bini aadanmaya waa la issixi karaa waa la isqaban karaa qofka fikir fiican waa keeni karaadegeysadeletme finish fiirihe adiga fikirkaaga aniga ha igu qasbinfikirkaagano anigana waa dadka anigana ruush miihi ana maraykan miihi ya xalay gurigayga niman toban qof ay igu yimid oo somaliyes yes adiga do you think inaan supporters aysanin waa umalayna nono wdimaumalayna wdi waa laga yaabaa ma arkin supporterskayga waxaa arkay support dadka aad lacagta ku siinaya republicanka war baad adiga supporterskayga ma kujirti may adiga ima support garanaysay oo laakiin beena ay sheegtay marke may beenaad hadda marka nonono hadda markaa ayaasupportno hadda markaa isoo wacaysay waxaa igu tiraahday nin inaan kuureystaan rabaa waa ku jeclaha waa ku support garasanahay marka igu soo xergelinaysa miya jamal su-aashabeenaad ii sheegtaygu dambaysaan kuweydiinaa inta waxaa fiican intaadan wixii dhacay waa dhaceen hadda intaanan dadka soomaaliyeed
مركور الصوماء وارنتا شمال وكوجا مدة الله يسدح العطاء سنة مقالة سد نفع ما هي سوك سدح العطاء سنة أيام مقالة سد قلنا ميرق عركود وكف عنده وحل عليه سوك هذا ما يسوى شيء ميرق عركود وان مغلي جماله وحن تاجن لكن هل مر بعض حصوت ورسام مدحون أو تذكر الصوماء دوعة سأفعتها سوك هذا ما يسوى سو مفعنا أنت آدم جيمس يوحد النوكيني مركور دتك كوميونيتي وحكوا ذا بيفور شو لعب بلوت كورت داو بلوت كورت كمون إن التي في قت ما دوب دتك أدو عن أشيت أترى ذا ورسك إلى عليا قف هدو جرو كوي ما ذا أو كو كان ورقد هالصحيح ديمقراطية وساس وده كان والس حرا وده كان ما وده كسومالي وكان حاولي وين واقص حسن تهاي صح أجين هدنا واقص حايا هي مثل بدن قص حايا سام قص حاي ودا واقعد مرك أقوى رئيسة جيمس كشيء جيد أنا مكين من يابلس مرك أقوى رئيسة تاس مالك قرر وأكوكت مدك هلا أنا والله شقيس لما فينش أنا مركي عن الصوم وعين وحرير كل سمي يا نمن صوم عليا وياري وقت أنا يوم حان نلص حرير ودين عميديا دك كم شيء جلين إذا جيس دي فيري أو زكري هابو هذا أدو حتري وحياة بدنه في عنا قبل مفهمي واغروتا لكن وحتى هالمره نوكليير تور ها ادغيسدي هيا ومدان ها ولالو رونتي حلقة عن نول نهي واغلت ايو يحلقة كجرا ادغيسدي اي حلقة اي كجرنو اسمالي ارك لوك اسكو جرا واغلت مدك على فير زكريا لبكو غونو كلون هيستو حاواي ادغن دلنا راتهاي نوين متيد probably siyaad bare markii uu dhacay nin dhalinyaro ahayd cunu yar ahayd markii siyaad bare xukun ka dhacay sanadii ugu dambeeyay siyaad bare wadankeena wax barasho fiican ma lahayn ayadoo saas ah ayaa soo qaxday ayaan soo qaxay xiriq xooti ah leeyimid xiriq xooti markaan mid wax barasho ma helinin waa la soo qaxay halka leeyimid niyuhu markaa generation waxaan nahay oo burbur oo ka yimid إذا جيس دي تذكينا وحما أخريان مدك هلا أنت هسه محاسي در أنا جا دينتين أنا جا عن هيستني وإلهي نقوم متهستي لفت جاد يعني إنتان تايم قليني خفك هدي وإلهي كحرمه ودين تبرته إلهي سكينه سيناية صح وهذا جناية تينا فراقهم هين وما سمين زكريا لكن هل منا نكون شيء حد أنا مكل حد لايا dad baqay qeelna soo maaxay waa galtay maanta ku dowlada isoo waay aniga lama socdo haye aniga ma fiiriyo ma raaco waa galtay waxay idhaheen Fawzi Abdullahi ma taqaana haye ma aqaana ayri haye aniga he ma aqaano haye ninki gaalka waxan ka dhaxay ka soo heshay haye kuwan dowladda oo investigation ay bilaabeen waa galtay oo police ka bilaabeen investigation ay bilaabeen waxal bay fiirinooyeen waxay leeyeen Fawzi Abdullahi Facebook ay meel waxay ku tiri Jamal bullet lagu dhufto واقلت فيري قبل داس عنك إنه دبوا التمادو مرة بعنيك أوكي بعد ما لسعتها قف عدانا إنه يري الآن عمر هل الدلو نو نو تاس أني عذيك سك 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 تاس صوتين نيويورك لغو حري ما يت سك صوتين نيويورك لغو حري هدا ما لسعتها نو نو فيري فيري عدو واحد قبل داس جمال بولا لغوري عدو ما لسعتها ما تنو نين عدانا يري فيري الآن هل الدلو أوكي سؤال ما كنتين كرا مركي كواد ميا ماها ملكو سؤالك كذا ما كحنو سنعني ما كحنو سنعني ما كحنو سنعني ما كحنو سنعني هذا وقت عايز تريده نو واحد تري بلوه هذا نو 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 أنا كم كحنو عدانا وعيد الآن هل الدلو نو أنا ما كحنو سنعني هاي أنا جا هذه أنا هاي أحد الموقت واقعد أنا أسوي هذا لايف واقعد أنا لو حبيت يقول رفان كرا يروح عن كبقى عيو أنا مجرت هاي مفهوم إذا ملكو واحد كحنو سنعني ما أنا أخانو ما أنا لصعدة لكن واحد كم ذا لكن واحد كم ذا dadkii wax baaray oo wax baabaaranay ayaa soo helay markaa waxa laga yaabaa may aniga ma ku jiray ma wax ka wada dadka Soomaaliga social media markaa waxay ka dhahan hadda fiiri waa ogaa la socdaa fiiri hadda soo lama socdo soo aniga iba soo waydiinin ma aqaano meel ku tirina ma ogi hadii la qabsado iyada oo ay tirahdo Jamaala idacwi way iga gartan tahay saaniga ma dacweynin mana aqaano laakiin adiga tan ilhaan maanta waxa la yiri waan ku dileynaa may ma laakiin fiiri no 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 iyada diba adiga ka tama tahay waa tiri ilhaan dadka u shaqeeya ayaa waxa sameeya fraud ma ahan ilhaan qof
oo normal ma aha horta waa galtay waa public figure waa galtay US Congress waay waa galtay markii ugu horeysay oo threat kan heshana ma ahan kaliyeedna ma ahan inuu man badan oo madaxa Mareykanka ayaa horta threat kan hela marka ka dhigin wax oo Paul Wellstone Paul Wellstone how many lives that threat u hela marka James Adusa Imales Riverside lama dhileen oo ka hor la yiri James may su'aalan ku diina no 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 may adiga waxa ka hor la yiri markii ka hor la dhahay ma baartan kan asuud waa kooxdan waa suuriyiinta waa republican may waa sii wad nimanka xaq jirta fiirahay nimanka xaq jirka ah you are right laakiin xaq jirkii dad iska warqaba oo isla shaqeynayo laakiin waxba akhriyaa may ma haddu waxa tiraahdo way raacayaan Jamal Umar Jamal baa sidaa yiri rag way raacayaan Zakariya ilaanin aqoonyana taa Zakariya ha waa runta waxa ku qaldan tahay ma qaldani ma waxa ku qaldan tahay waxa ku qaldan tahay ku sheegaya aniga Paul Wellstone saaxiibaan ahayn waan uga baa la soo shaqeeyay nin fiican u ahaa Paul Wellstone aniga waxaaba iga yaabiyay markii aniga ma ogeyn information wuxuu ahaa nin Soomaali caawiyo ahaa ha laakiin information secret u ahaa markii hore ma ogeyn ninkii ma dhintay diyaar ma la qarxino information sa markii FBI ay sii deysay information waxa ku jirtay boqol jeer oo loo dhaartay aniga haduu dhiman lahayn ma ogaan lahayn moogtahay markuu dhintay ay information bubble ka dhigeen dadana waxa isleeyahay ninkan maxaa lagu dhaartay dan marka waxaan fahmay adiga Zakari ma tahay waxa aad isagaa dadka lagu dhaartay anoo adiga Zakari ma tahay ya dadka gabadha dhaasi fuusiilo adiga Zakari ma tahay qof maanta dambi ku haysta miya jira may waxaa laga yaabaa qof iska kaana asoon ku aqoonin oo may oo kamaradan ee TV aan inta ku arko odo insaaki bidii waxaan sheegay in uu naca laga yaabo no fiiri qofka markii uu public opinion uu position ka qaato hadda aniga TV ga soo istaago oo aan dhaho abortionka ma aaminsani hadaan dhaho aniga abortionka ma aaminsan hadaan dhaho hadii uu nin igu xanaaqo abortionka aaminsan ma la yaabayo waa galta Jamal gabagabadan soo gaarnay soo cusub haye gabagabadan soo gaarnay waa ma santa support kaaga Zakariya support ka support greenies aniga republican ka xajirta ma soo gaarnay okay laakiin waxba ku sheegaa Zakariya laakiin Soomaali aan nin Soomaali na tahay aniga hor dibaatada suuqa gabagabadii barnaamijka soo gaarnay dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed dad badan waxay aaminsan yihiin inaad dadka hawashiga waxa dad badan waxay aaminsan yihiin in aad dib badan Soomaali aad u keentay kan ugu dambeeyay Mr. James oo dadka dhex galay dad badan waxay aaminsan yihiin nin fiican inaad tahay oo dadka xuq qabta laakiin boqolkiiba 98 dadku ay ka aaminsan yihiin Jamal nin dadka Soomaali ku soo hagaamiya markaan aniga dadka dhex galnay ilaa iyo shalay iyo xalay ilaa iyo maanta dhex galnay dadka badan waxay ka aaminsan yihiin nin dadka community-ga cadow ku ah maxaad ugu jawaabaysaa oo u leeyahay dadka Soomaaliyeed su-aashaas ayaan ku soo gabagabeynayay adoo kamaradan fiirinaya horta assalaamu calaykum waxaan u sheegayaa ummadda Soomaalida ah in aan lahayn annaga cadow aan annaga ahayn aan annaga lahayn waxbana yaanan gaalo iyo Itoobiyaan iyo dad kale yaanan aadin dhibka maxay ahayd iyo problemka waa annaga Soomaalideena ah maalintii aan fahanno inaan xaqan isku sheegno xumaantan iska reebno ayaan waxaan bilaabeynaa inaan ka baxno dhibka jira laakiin intay jirto maxay ahayd qabiil iyo qof naceyb iyo hadal tiro aan faa'iido lahayn mugdigan iyo wareerkan lagama baxayo awlaadeenana ma badbaadayso waxaa fiican runta inaan isku sheegno qofna isu qof been u sheegin yaani haddaad runta aan isku sheegno xalkii baa la helayaa waxaad arkaysaa waxaan idiin sheegayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii uu jabay oo nabiga xataa uu ku dhaawacmay asxaab badan lagu dilay oo qiimo leh aayadihii ugu horreeyay oo soo degay ilaahay nabigu wuxuu ku yiri wafi anfusukum nafaftina fiiru idinka dib isku noqdaa la yiri waa galtay idinka isfiirsaa la yiri ilaahay nabigii iyo asxaabtii ma ay oranin oo Khalid bin Walid asan sameeyay gaalkii hebala xakan isma ay eedeenin waxaa la yiri naftiina bikaas u noqdaa nabiga amarkiisa ayay jabiyeen qaar ka mid ah asxaabtii waxay u maleen in la guuleystay waxay isdhaheen qanida wax ka raadsada meeshuu nabigii yiri joogay ka soo baxeen meeshaasaa looga soo dhacay marka muhiimadda waxaa waaye waxbanayaanan umad la xaganin
عروت تاني عن دلني وذا ددي حتى عيال كبجسين أو نيك وذات كا وحصلية وحتى كون هذات شيء حق أشياء تو وحوليه نيك وذات كا أمي فيسبوك وعيان